mal mi no la shelna murti dio matal keda ma wela dio shaab kenna ma wela dio shaab kenna idas wulbani oo ma khalo fura marta das wulbani oo ma khalo fura marta waa dhashay ha wala ii sheegay maalo inaan ku imaaday rew mushaad aanu baabuur dhano alaaba ku soo raataa yar iyo banjar ha waa iska celiyay dukaankii baa u celiyay ha maasha allah tabaarakallah hay saaxiib saaxiibay dhib yaraa i haystaa waa tii labadii ciyaal oo shaafta iga dhalay afrika uu guuray xaggunaa ku guursaday maraykan baa ma soo socdayni hadda ceyrta yarada dowladdan wuxuu ay tarweysay shaqada yarada tan bariiriga ahayd noo iga dhammaataa dadan winterka islowgay noqotay oo lay of baa la isiiyay maya wallaahi yaa maya taleefonka ha uu iga jabjabay oo iga jajabahaa saaxiibe maya si fiican waa kuu maqlaay dhegeyso hadda aniga waxaan kaa rabay kiradi gurigana ma bixina baayoy caruurta biilkana waa igu go-antaha maya afar soomaaliya jirtaa laba ila joogtaa saaxiibe waxaan kaa rabay odagaaga waa ku imaanayahay ayuu waa ku imaanaya caadi fadhi baa ku sheekaysanaynaa marka waxoogaa nin yaro waxa la waxaysto guursado dhaceerka isla galaan waa naagta shalay ka warnacan xabada rootiga kala goosanayn oo b f f ka aan ahayn taasi maanta waxay leedahay ay waiting waiting lagu yiraahdo cuntaas isku macmacnaynaysa ma arkaysa balaayib isaga ka dhigta wax kale cismaan sugul waa naagta shalay isla qaraabanayna oo xabada rootiga kala goosanayna saaxiibtinimadii looga naga dhexeeyay aan kugu soo celiyo xaajiga jooga ah xoolaa iga dayacan ka sheekee ballan yaxdi waxaa igu adheh inaad say sunniyay fiiq fiiqa u yihiin iyo baalasha indhahayga aba adiguna saa u kala fiigtaalin ballan yaxdigutaa naagta shal saa suukay atoonaynaskawar horta mar aan lug la gala gurigeeda weli maba tegin sidii loo guursadayba anaaba qaladka iskale saa hal sanaan kuu kaadiya hal cunugaa igu dhashee ballan waxaa igu adhe gurigaas adigoo carfaayaa gashee ballan waxaa igu adigoo doorshaana inaa kasoo baxdane wasaqada xuntaa allah naagihii oo dhan allah aniga keliya meesha ku haray macaa meesha hidigay xaasidna ma ihi wax yaraan kaka jaruurtaa dadka anigu maaba ihida dadka ma ogtaad barobaleenka kiciya yaa ballan yaxda waxaa igu ahaan ku iri waa tegaya gurigeeda diryam oho diryam
diriyam dooxada ka yeer warlaliska waaxid ahaa qofkan soo socdan xaafadeen maxaa kasoo gali beri sheekadaan waa loo dhan yahay miya surminti waa ku salaami xaafadaan yaa ku degane sheeka ay keentibe habeen barkaan shubaaxi way side sheeka miya wejishu kumaan waaxidne surminti kaalhe ii sheekay saaxiibtay lilaah xaafadan maxaa kaasoo galiya isku shamuumi rabtaa shabnamo ana cumirka xaafadan imaatide maxsuus tahe shantaa la isi saaraa lama beri haddii noo soo gashid shandalkaa la isku furooya shandalku xaafada sinku kasaayle haye haye isku sii baxe nairobi camal meesha aan u malaynin sharciya yaalla yaa sheedaannimadu laftirkeed waa la isku xirooya tan nairobi ya iigee shubaakada lenka fiiri jiraba ogdo meeshaan shubaaka ma leh yaa shanta cad aa laisku arkaa ilaah ka qab dadka wallaahi intii kala furtii intii isku darta xataa waa kala furtaa gabartaan ar gabartaana gabartaan dadka yaa ka qabtaa ar gabartaan maskiinta usii galoysa gurigeeda waaba ka saab maskiin waa taas hadda leela aroosi igaarka kuwaada ay dhashay maxaa ugee shubaakayda leh maka fiiriso tanaa tan maa irid ka furee yaa beedka haddii soo gashatid yaa waa kugu faafay tan waa kugu faafay ilaaha ka qabto muslimka allah kaa qabto surmindi halay surgufaala yiri aahay talow yaa iridda iku garaacahay saacada tan dad akhbaara waa surmindidi way awalaynaaya sidaa ka afurahayaa maya saga xaajiyo bis al saaxiibadaas kala sheekayso waa sii baxaya shaqadan aadaya haddaa wax u baahato call me my wife insha allah I love you too I know you love me we all love together maasha allah saaxiibada waa gabar qurux badan maasha allah maqaanjeerelay baa isku taqaana I like that she's good people good human being good person I like it isoo wax call me haddaa wax u baahataan insha allahu tacaala xaaji saaxiibada waa qof fiican adiguna qof qaaliyaa tahay waa waa sii baxay xaajigaaga waa nin dabeecad wanaagsan maasha allah na gurigu mugd badana nal maanoo shid hale wallaahi billaahi maasha allah waa reer wada piis out ah piis out bukirmasiba alaki dhiilar buulayaa qambal maadi gaariga qabtaa ma iga qaadi laba kun aan dhiga dibosidee ma iga qaadaysaa maasha allah tabaarak allah isii lacagta waa idiyaar saaxib wallahi bilah ilaafi intaasaan kugu jecla haye isoo shusheeh naanaabta ninka lacagyoogu waay sheehan kuusoo shubaya siiso 800 kirada waa tan ninkana gaaran kaaga qaaday alla baay saaxibnanaad saaxib ha may keligay baa isla hadlay walaale maxaale maxay tahay dee saa u cayishay adiga hal daabaa dhashay iyo ninka siduu isku qorqoray sirmindii horaa waxaa loo yiri ilaahay makuu gargaara saaxiibe mise gedgeda cadi kuurida horta aniga nin fiican baa hela na maxaa kugu dhacay waxaan ku idhi lacagta adduunka ilaahay $5,000 gelinka horaa la isiiyay $5,000 gelinka dambe lacagta meelaha iska taaltaala adeenka marmar baa intaan naxo soo kacdaan wax ku istaagaan saag waxaan moodaa qashin iyo warqada naag nadaafad badan oo waa naxaa markaasaan hoos fiiriya allah mise lacag baan ku istaagay taaltaala lacagta ku is istaagays maanta dhammaanu arko ku istaago ana xanjag lugaha kusoo dhegdhegsan lahay ma arka hadda guriga markaa soo gelaya meel nadiif oo caadi shamiitahan soo mar dhulka dhegdheg waa ka muxuu lacag mahayn laakiin caano ciyaal ku daadiyeen bay ila ekahay saaxiibe hadda lacagtaasaan kaa rabay maasha allah tabaarakallah waa isii saala ninku gacan furanayay ilaahan kugu dhaashay ma lacag baa ku istaagta saa u ciyaarisa maasha allah haye haye waaye haye in adeer macaan waaye imaan kartaa inataan albaabkayga waa kuu furanya bay
maalmihii nolosheenna murtidiyo matalkeeda maweeladiyo shacaabkeenna maweeladiyo shacaabkeenna maalmihii nolosheenna murtidiyo matalkeeda maweeladiyo shacaabkeenna maweeladiyo shacaabkeenna شعبكنا مالني نولا مالني